waxa dhici jirtay oo dhacday erag masuuliyiin xisbiya inta dhuhur cad la weeraray iyadoo la soo cadeeyay oo la daba galo la soo helay oo anagu aanu qayb ka ahayn in meel lagu sheego yici soo qabtay la waayay horena taasoo kale laascaanood bay uga dhacday afayankii xisbigana horey ku dhacday oo inta loo soo diray dee hajabaado dila oo la daba galay oo la soo ogaaday oo waxba laga qaban waayay wixii laascaanood ka dhacay maanta heerkayna gaarsiiyey oo ahaa mooji iyo lama qabanayo waxyaabo noocaas soo jiray tii u dambeysay waxa ay ka dhacday gudoomiyihii afayanka garabka haweenka oo habeen hor gurigeeda horteedasa inta laga qaatay gurigeeda agteeda inta laga qaaday katiirad lagu xidhay indhaha laga xidhay guri la geeyey biyo lagu furay qasabada oo beebabo kale ah la garaacay la jirdilay iyadoo bilaabmi yiri halkii lagu soo tuuray waxaa ku tusaysaa marka shacabkii ay noocaa noqdaan ee mas-uuliyiintii xisbiyadu noocaa noqdaan ee la yidhaahda mooji waxay naga soconaysa runtii maaha taliyaha ciidanka booliska mas-uuliyad weyn buu saaran shacabkan iyo qarankan iyo xisbiyada isagaa ka mas-uul abnigooda suurtagal ma aha la qaadana kari maayo wax la aqbalayana ma aha in la yidhaahdo taa u dambeysay oo guri lala tegey ilaa alaanka cidna looma soo qabanin cidna looma hayo kalsoonidii way lumaysaa marka ay ummaddu ku qabtay hadday dhici weydeen la soo qabtaan maanta waxay taagan tahay nabarro iyo hanjabaado iyo katiinad la isku xidho haddii aanse wax laga qaban way dhaafi doontaa waxay u gudbi doontaa inay dil gaadho waxaan soo jeedinaynaa xisbahan intaana gaadhin war wax laga qabto booliisku waajibkiisa ha gutaan hay-adaha sirdoonkuna waajibkooda ha gutaan ha soo qabtaan dadka falkan geysanaya si aanay cidhibteennu u xumaanin mooyidii laascaanoodna aanay hargeysa ugu soo guurin aad iyo aad baad umahadsantay asalaamu calaykum waraxmatullah